السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داو بديال كلنتو عن إن هلك نقل صحتهم وقول ميديا مدعي وجامعة مسلم موضوع عن مانتو حان ربع إن حق يرو كسب سن عذر ك إن كوفيد سكالي وتبانا كورونا فيروس أم كل وذاو حاك ربع إن لو ذاو حق يرو كسب سن talaalkii in shalayto dalka Soomaaliya soo gaaray in talaalka sida ka horeysan magaalada Muqdisho iyo yimid ka dibna gobolada dalka ayaa loo kala qaybiyay sida Puntland iyo Somaliland in talaalkan waa talaal aad u wanaagsan ummada Soomaaliyeedna kuma baraarugsano wax tarkiisa in waxaan rabaa oo kale inaan si sax ah in la wadaago cudurka COVID-19 oo soo laba kacleeyay kadib ayaamo ayaa la maqlay waa sidee dad badan ku dhamaan ayaan mise dhimashadu ma jirto dhimashadu aad bay u tiro badan tahay dad badan aynu ku baraarugsanayn goboladii ayuu gaaray oo qof waxa way ka soo warramaysa marahan maamuladii kala duwanaa ee waddanka ayuu gaaray qof inta badan ka soo warramaysa marahan dad baaro arrintaas ayada oo weli loo saaray oo gudi gooni aana ma jiro ilaa wasaaradda caafimaadka in ayadu ay xog ahaanta ku heshay qorta ma ogaanay cudurkan COVID-19 wuxuu sabab u noqday dad badan oo waayay lahaa oo Soomaali ahaa oo waxa way la jeclaa inuu adduunka ka kaxeeyo Ilaah subhanahu wa ta'ala waxa wax dilo Ilaah subhanahu wa ta'ala ayaa wax dilo qof walba qadartiisa ma dhaafayso laakiin haddana markay barnaamijkan kala imaado waxa loo baahan yahay in dadaal dheeri ah la sameeyo dadkii wacyigelintii qaarkood way qaateen qaarna waxa la daweli meelaha qaar ama goobaha qaar marka lagu arko qofka Soomaaliga uu wato baalkan la yiraahdo face maskiga in waxa weeyo lagu ooriyo oo macnaha lagu dabaqayo oo la yiraahdo cudur buu qabaa oo la yiraahdo waxaana u badan tahay haddii maxaa la dhigi jiray meelaha gobollada walow caasimada amarka asaga ah maamulka gobolka Banaadir oo amray in xoog lagu qaato cidii diido awaamirta ciidana in ganax ay la kulmi doonto ganax lacageed in tilaabo waafaqsan awaamirti ay soo rogeen ay ka qaadi doonaan oo ganax lacageed ay wax la mid ah inta badan dadka caasimada jooga masha Allah way ku baraarugeen haddana waxaa jira wali in markii meel loo baxayo ama meel la isugu taga dad badan isugu tagayaan oo baalkan la qaatay ma ogiye inta badan in lagu baraarugsaneen waxaan wadaa dadka dowladda u shaqeeya meedaha u shaqeeya inay ku baraarugsan yihiin laakiin dadka shacabka ganax ay wax arabaa dartood ayay markii meelaha ku baxayaan ay qaataan laakiin waxa weeyaan baalkan markaad xiranayso waxay ka dhigan tahay dhowr jeer oo hore waan sheegay mar horena waan sheegay baalkan markaad xiranayso waxay ka dhigan tahay hadii aad cudurka qabto in waxa weeyaa afkaaga ama neefta ka soo baxaysa afkaaga asaga ayaa xakameynayo hadii qof kale uu qabo cudurkana in uusan kugu ridin cudurka waxa weeyaa sankaad ka jiidi lahayd marka waa in uusan sankana waad ka xiratay marka waxa weeyaan saas marka tiraahdo aad iyo aad buu wanaagsan tahay mar hadda cudurka qabto waxa weeyaa adiga laga nabadgelayaa inaad faafiso afkaaga laga nabadgelayaa hadii qof kale uu qabana inay jiido ayaa laga nabadgelayaa marka waxaan umaleynaa inaad fahanteen dad badan oo Soomaaliyeed inay fahmeen aad iyo aad muhiim u yahay baalkan inaad xirato waa mar aad nabadgelayo marka labaadna waa laga nabadgelayaa baalkan inaad qaadataan aad buu muhiim u yahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhinta sidaan u sheegay gobolada qaar waxa way kuma baraarugsano waxaan rabaa oo kale inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago haddii ay cudurkan uu kugu dhacay oo waxa weeyaan ama ehelkaaga uu ku dhacay oo neefta ay ku dhagtay waxyaabo aan muuqaal hore ku sheegnay waxba waxa uu ku tari waayeen ama qofka u tari waayeen qofka maxaa la sameynayaa maan isbitaalada ayaa la geynayaa haddii tusaalahan soo qaadano magaalada Muqdisho ayaa isbitaalada waxa ay ka marayaan waxa la yiraahdo oxygenka halkii habeen qofka markuu ku baryo laga qaado lacag $200 ilaa $400 iyo wixii kale ay ku tari karaan saddexdii habeen waa $1200 afarta habeen dabcan waa $1600 saddex habeen hadduu baryo macnaheedu xitaa $1600 ayaa qofka laga qaadaa oxygenka waana taas ilaa subxaana tacaala ugu mahadnaqna ilaahay ayaa mahad iska leh nasiiyay neefta aan ku hadlayno waxa weeye neefta aan ku shaqeysanayno intaasoo sanaan aanu xisaabanin ilaahay ayaa mahad iska leh waana taas ilaa subxaana tacaala ugu mahadnaqna marka qofku muxuu sameynayaa qof adigu kugu dhacay ama ahalkaadu ku dhacay neefti qofka ku dhigayso hadii la awoodo waxaan ku talin lahaa intii waxa weeye 400 habeen habeen kasta dibi lahayd waxaan ku talin lahaa in la gato oxygenka si qofkaasi maxaa ka jiray aan loogu xisaabin adigana aanu dib badan u sakaaga imaan laakiin qofkan haysan waa ku dib waan dareemayaa intii haysata oo awoodo
waxaa la yahay oxygenka meesha dhaqtar laga geyn lahaa inta dhaqtar la geyn laga qaadi lahaa waa 3 habeen waa 1200 4 habeen waa 1600 marka waxaan u maleynayaa oxygenka inuu yahay 1200 marka waxa fiican inta la soo gado in qofka gurigaaga ku la xirto asagoo wax lacag aysan kugu socon isbitaalkaaga ku bixinin arintaas waa muhiim in badan oo bulshadana waa inay arinta ayada waxa weeyaan ay say tahay u qaataan waxa xiga waxa la yiraahdo talaalka magaalada Muqdisho la keenay iyo qaabka loo falgeliyay talaalka waxa la keenay magaalada Muqdisho waxaana kadib loo soo gudbiyay maamul goboleedyada ilaa ay hadda la gaarsiiyay waa 2 waxaana kamid ah Puntland iyo Somaliland talaalka dabcan waxa loo talagalay in uu difaac jireed siiyo oo ka hortago COVID-19 si uu san dadka tabartooda yartahay ama awooddooda yartahay oo san u dhicin. Waxaa lagu talagalay talaalka inay qaataan dadka da'da ah ee waaweyn iyo dadka kale oo difaac jirka aan lahayn. Marka waa muhiim in talaalkan aad qaadatid haddii awooddaadu yartahay iyo haddii aad adigu laftarkaaga aad danaynayso inuu cudurkaas ku saameeyo. Waa inaad qaadataa dadka tabarta yar ee qaataan waayeelka ay qaataan. In badan oo waayeelada Soomaaliyeed ila subhanahu wa ta'ala wana hadasto wadintan waxana sabab u noqday cudurkan COVID-19 laakiin dadka inta badan ma ogo daba falcelinta ka timaada talaalkan ayaan marka hore la wadaagayaa balse aan ku hormaro talaalkan tii ka yimid talaalkan waxaa laga soo saaray in wadanka Mareykanka qowro ayaa u fadhiisatay caalamka ka kala socoto kadibna talaalkan ayaa la soo saaray talaalkan waxa maamulayo ama gacanta ku hayo hay'adda WHO waliba qayb loo yaqaan COVAX talaalkan waxaa la yiraahdaa magac ahaantiisa Oxford AstraZeneca talaalkan dadka Soomaaliyeed falcelin ayay ka dhiibeen maxaa yeelay bulsho kasta markii wax cusub wadankooda la keeno falcelin ayay ka sameeyeen oo sida caadiga ah galbeedkuba ayay ugu laftirkooda waxay ka sameeyeen falcelin talaalkan markii uu soo gaaray wadamada qaar dadka Soomaaliyeed waxay yiraahdeen waa koow markii uu horeysa talaalkan wuxuu leeyahay waxa la yiraahdaa xanjiro ama dhiig fadhiisi in dhiigga wareega ama dhiigga qofka kuleelka oo shaqeeyo inuu fadhiisto oo xanjiro noqdo iyo waxyaabo kale uu leeyahay haddana waxa dhahay talaalkan wuxuu leeyahay saameyn qofka inuu sandalin macnaha wuxuu sameynayaa taran la'aan macnaha wuxuu sameynayaa inuu sun qofka tarmin wuxuu ka xirayaa qalmada hadii qof dumar ah qaadato iyo hadii qof rag ah qaadato talaalkan wuxuu xakameynayaa inada wax ka dhalin sida daraadeed waxa Soomaaliya talaalkan loo keenay in dadka Soomaaliyeed aysan tarmin aysan dhalin arintaas waa propaganda leenahay wax ka jira malahan sababtoo ah dunida cilmi daawo uma soo saareyso waliba lacag la'aan lagu siinayo in dadku waxa weeyaan ay dhamaadaan oo lacadaan ama dadku ay xanuunsadaan inaad taas ila fahmaysaan aan u maleynayaa khubarada caalamka arrinta ayada ka shaqeysay oo ku shaqale barnaamijyadan caafimaadka ah sidaan la socono talaalkan waxaa bilaabay qaadashadiisa dalka Soomaaliya gudihiisa madaxa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Issa Fawziya iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka markii labadaas mas-uul iyo mas-uuliyiin kale ay qaateen dadka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen waxay yiraahdeen madaxweyne Farmaajo waxa weeye intuu dhalay laa uu dhalay waan reegal beeda kadib intaan kadib inuu dhalo marka sidaas uu soo duray marka dhalmo sidaas uu soo duray kadibna dhalmo dambo ma rabo asaga intaas uu ku hakiyay marwadana sidaas la mid ah oo ruuxa leena dadka Soomaaliyeed ilaahay ka baqa sidaas wax u wadaan ma ahan daawada la ninka la ku talagalay dadka reer galbeedka waa sidaas uga falceliyeen mar aan baaritaan sameeyay mid dadka reer Yurub ayaa sidoo kale ayaguna markay talaalkan maqleen ama uu soo gaaray ayay ka falceliyeen waxayna sheegeen astaamaha bulshadeena Soomaaliyeed oo kale ay sheegeen sida inuu qofka dhiiggiisa oo fadhiisanayo xinjiro leeyahay iyo xanuunna kale waxa caafimaadka midowga Yurub oo qaabilsan ama gacanta ku hayo in talaalkan loogu talagalay in looga hortago COVID-19 ama coronavirus ayaa sheegay in talaalkan haba yaraatee wax saameyn inuu salaheen ilaa qofka oo siyo awood oo kaga hortagi kara cudurkaas oo soo galeynin oo yahay cudur burburiye difaac jir ayuu siinayaa oo cudurkaas jeermiska ah inuu san qofkaas uu soo ku dhicin waxa weeye uu san gudihiisa gelin marka asagana waan ka xaqiijinaa arrinta ayada oo anaga baaritaan ku soo sameynay marka madaxweynaha iyo wasiirada caafimaadka waxaan filayaa in san ka nafjacleyn sida daraadeed ummada Soomaaliyeed oo talaalka qaataan hala iska ilaaliyo wax jira masafada inaad qofka aad u dhawaato nooc kasta oo noqdo haddii ku dhaca xataa cudurka muddo 2 isbuuc ah ka badan ayuu sidi karaa oo dhowr bilood ayay suurtagal tahay qofka inuu sido waxa jira COVID-19 ama coronavirus ka waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ka digtoonaadaan cudurka COVID-19 ee khaatan digniinaha iyo awaamirta
la farayo ee dowladaha ay farayaan, ama haddii joogto maamul goboleed maamulkaaga inaad u hoggaansato shuruucda uu soo rogay oo ah la dagaalanka cudurka COVID-19 ay ko u tahay inaad iyadoo ay ko u tahay inaad ilaaliso masaafada dadka iyo weliba gacmahaada inaad markasta nadaafadooda ilaaliso dadka ama bahasha loo yaqaano jeermis dilaha jeebka ku wadato iyo adigoo oodan halmaameynin bahalkan markastana dhigay midad uu ka hadlaa mid kale asagoo maraha samaysatay intaas ayaan rabaa inaan la wadaago bulshada soomaalida waan jeclahay ilaah subxaana watacaala waxaa weeyaan cudurkan hanaga dulqaada inta uu dhimatay ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto inta cudurkan hadda la daala dhacaysana waxaa weeyaan ilaah subxaana watacaala ha ka shaafiyo ha ka caafiyo intaan muuqaal kale oo mid kale la mid aan ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.